Bara saabka gobolka Gebile ayaa kulan la qaatay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha dawliga ah iyo dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gebile. Shirkani oo ujeedadiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa mashruuca maamul daadejinta ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Gebile Maxamed Cismaan Axmed waxaanu yidhi Number 23 baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo oo runtii ay noqdaan adeeg gaadha min tuulo min degmo ilaa heer gobol wax isu xidhan ay noqdaan si adeega ay bixinayaan koonsaladu iyo dowladda dhexe ay kaabayaashaasi u noqdaan kaabayaal runtii waxtara in ay isku xidhnaadaan si ay u noqoto hawshu hawl wada socota oo runtii dhinac wada socota marka aad iyo aad baan maanta anigu bogaadinayaa in aynu gobol ahaan degmooyinkao dhan halkan isugu yimaadeen maayarka Gebiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waa shir hawleed hal maalin socon doona oo aynu ugu talagalay in laysu duba rido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gebiley oo ay ka warqabtaan runtii oo ay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi khuseeya ay isku weydaarsanayaan xog hadday tahay wasaaradaha hadday tahay degmooyinka ay iska xogaal wareysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan ilka Casay Star TV gobolka cagaaran ee Gebiley.